السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لها يا نادي يا تكو جعل هاي وايد السلام سيتين دمانتين ما شاء الله تبارك الله يا محي ودا أم الماس وحق روح بذنو أتكو عجبنا آنت كيلي سيدا وليا أرادين جرتان كو ودا سو هاو داي مدرنانين كسو غار يا لغا هرمرين دا هان هرتي سهي دفنا جوغو مركو حان كولاي هاي إن شاء الله كان واهردع وايد انتصايا وحالقيا وإن أرادين جرتي waxay idin keenay bustayaashan exactly lisaane u yeelan busto waaye hoos shukumaan shukumaan oo ka yahay labadaan kalar waaye ee go'mo wataana laba barkin bay wataan saan waa sabir waxba ha u bixin sabir waaye laba barkin iyo waxay wataan iyo bustaha bis waaye shukumaan oo hoos kale yahay aad buu u macaan yahay aad buu u fudud yahay qofkii hoostiisa gal hurdada kale kama soo baxayo waana u jeedaan ma sha Allah waydin jeclahay walaalahay aan aad iyo aad ku jeclahay waxa kale oo la socda mid kale oo cad oo arki doontaan oo go'wato waa busta cad waa iko shidagaarila busta cad waay ee bustiya cad go'ba hoos ugu jira go'a laba barkin buu wataa saas way sarirta lagu googlaaya ma sha Allah marka sheekada maxaa la jira saas bay mareysa ee waa u jeedaan kalarkan iyo kalarkan kaleetaan haya laba kalar ay idin haya iyo kancadka ah kasoo gaar ya laga dhameysanin labada kalar oo kala horta ani aad baan uga helay macaan yihiin astaghfirullah amin maxaa maxaa ku dar marka saas waay ma sha Allah waa u jeedin walaalay saan bay u qurux badan yihiin anoo idin sharaxay baan soo gelin doonaa ano sharaxay baydi soo gelin doonaa insha Allah waa kaasa hadana hor dhac ahaan nakin shiina idin ku soo waacay yana lagaaga soo hormarin waa kana kana waa busta iyo laba go waa busta iyo hal go iyo laba sabarkin waay meeshaan xaalad kale ka socotaa indhaha fiirnooya yaa ilma meeshaan ay tuu qasooyin marka ma sha Allah waa kaasa walaalahay ka soo gaara oo deema darnaan yaa laga dhameysan nambarka meesha saaran soo wac gabdhaha nambarka weydiinaya idinku nambarka ay arkeysin nambarka shaashadu saaran yahay baayalo soo wac insha Allah waana qiimo fiican waa heli doontaan inkastoo kan bustaha shukumaan kale oo labada barkin wato wuuna ku cajib degelin doona waana kalarkan maroonka iyo kalarka kale oo blue navy ga arkeysin waaye kalarkan kuma oo hada arkeysin kalarka kalena waa kana labadan kalar waaye saanna way wax ka dugan ma lahan exactly saan waaye laakiin barkimayaashanayto kambaniga ayaa ku xayaysiinayay go'mo bataan laba barkin iyo busto waay kan kala cadkana waa kana saan waay kan cadka waa labadaas barkin iyo guciisi iyo bustahan waay aadeen u macaan yihiin aadeen u qurux badan yihiin ma sha Allah inkastoo kuwa shukumaan kale ay ka qaalisan yihiin kuwa kaleeto marka kuwa shukumaan kale hoosto ana idin soo sharaxay waana idin tusin doonaa waana ka heli doontiin marka yaa laga hor dhameysan soo wac videoga hor dhac ahaan aan u soo diray insha Allah ayagoo caadi ah idin tusaayo shukumaanka hoose ay uga leeyihiin isay u qurux badan yihiin aan tusaaya ruuxaan ku dhabusta ka macaan wali ma bay soo marayn baana bustahaasayto dad badan oo raadinaya kullay ugu xiran waxaan jecla wax walba oo fiican oo qurux badan oo markaas aan soo arkinaa idin keeno marka yaa laga dhameysanin hey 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 wakasa wa umu almas iyo igi telefoonka marka wakasa masha Allah soo dhawaada walaalahayga maalmahan labada maalin kasto aan saaid wax idin kugu soo gelgelin waxyaalo badan baa soo socda channelka la soco maxaa la jira subscribe sar gambaleelka ku dhufa sifaa wax walba oo aniga aan leeyahay oo ku faa'iido leh ku soo gaaraan hadaa wax igu dhaantadna waa igu soo caawin kartaa whatsapp kay waa igu soo wici kartaa maasha Allah waa wareyd aan dhahay in lagu qabsay waxaan jeclahay waxa idinka markaas ila qabstina iska day laakiin ma deyn kariyo ani waa wareey wax qatar aan u aqaan idinkana wax xun u kaseysiin salaayalahay walaalayaalo waa wareey hadaan dhana af Soomaali geeygo ma ahan xumaanna u wado waa qof walba oo hadal heen buulay Soomaa maxaa la dhahaa Soomaaliga waxa sawu tag hal iyo xumaa iga sii dhumisan yahay xaqiiqa qalay waa wareey waa joojiya umaleena maanta kul inta video soo duway waa wareey oo screen reeba ay man screen reebi kariye miska ka hadaysiin oo aska dhahe waxa ka saka soo gaarahay yaa oo nay la qabsanna hadana waa wareey waa bigul dhigteen inta karaanka iska reebi karo iska reebaya waa iska la kin kaftamaaya waxa ay dhahdeen daawan daynaya idinka ay xukuntiin madaxdeeda saraatiin madaxa ay saarantiin ma fahantiin inta igu xiran iyo inta samaha jecel I love you guys bye ومو شنا دقيه لما ما دون يوسا
ديعن وما يلقون سيح ويل كاد سمير سبين ما قانا يجوه غرير كيس ماذا حسار